maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka kulanka madasha dhaqaalaha ruushka iyo afrika oo maanta ka furmay magaalada sooaye ee dalka raashka shirkaan oo ay ka qayb galayaan madaxda afrika iyo madaxweynaha ruushka ayaa socod doona muddo 2 maalmood ah madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa intee socoto iskaashiga horumarinta dhaqaalaha ruushka iyo afrika u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawd ayaa ka warbixiyey madasha dhaqaalaha ruushka iyo afrika oo maanta ka furmay dalkaas shirki maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha afrika dalalka afrika iyo ruushka shirkaasoo madaxweynayaasha oo dhan ay ka soo qayb galeen shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha masaarida El-Sisi oo ah gudoomiyaha ururka afrika sanadkan waxaa kaloo jiray baanalo ka sheekeynaya xiriirka afrika iyo xiriirka dhaqaale ee afrika iyo ruushka heerka uu marayo caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunities ka ama fursadaha jira marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa forumkaas dhaqaale shirkan ayaa waxaa si wada jira u furay madaxweynaha dalka raashka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Masar Cabdi Fitaax Al-Sisi ahna gudoomiyaha ururka midowga Afrika xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay sharci la horgeeyay oo tilmaamaya in dalka laga furi karo kaniisado Axmed Maxamed Ibraahim Manoo faafaya warkan xadiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay geliyeen dood xasaasi ah kadib markii ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada ayaa shaaca ka qaaday in axadigan uusan muhiim ahayn maadaama bay yiraahdeen uu ka hor imaanayo diinta Islaamka ahi halka xildhibaano kale ay tilmaameen inta looyin ka dhawaan oo xariga ka jiray madaxweyne Farmaajo aanan loo eegin diinteena Islaamka waxyaabaha ay ka qabto iyagoona sidoo kale sheegay in xadigan la horgeeyay maanta oo dhigayo in dowladaha caalamka ku waday Kristaanka ahi ay dhisan karaan kaniisado ay ku caabudaan ilaahooda intaa waxay ku dareen in ay abuureyso qalqal amniyeed maadaama ay joogaan kooxaha argagixisada sida ay hoosta ka xariiqeenna midan ka duwan waxaa qabo xildhibaanada kala Cali Jaamac Jangili iyo Cali Johar waxayna tibaaxeen in axdigan uu muhiim u yahay dalka loona baahan yahay in la dadajiyo milmarintiisa danta qaranka ugu jirta Soomaaliyeed inaynu ka mid noqono marka la eego 100 jeer 100 kiiba 100 faa'iido ay ugu jirta sadarteen ana waxaan ku soo jeedin lahaa baarlamaanka in aan waqti badan lagu lumin hadda su'aalo badan ay hadda isweydiinay in aan galno codayntii waxaan u arkaa inuu yahay mid wanaagsan oo waxtar leh oo meelaha laga dhalinayo oo ah dhinaca maartay xagga diinta iyo xaggaas kulliina waxa weeye waligi islaam ahayn oo soo jirtay waddankeenna 80 sano ayaa gumaysi u haystay Soomaaliya
iyo ka badan waxa naga gaalo in maanta ina kanisada ugu yaalaan kanisada in la dhisana waxay tahay wax weeyaan si eelaba ma banaan tahay kanisad in la dunyo iyo in kale waxa shariicada islaamka ma banaan tahay kanisad baa maalinta jimcaha aan ku tukan jirnay islaamka islaamku markaa jago salaad keliya ahayn ba waxaan maalinta jimcaha si aan ku tukan marka dambe waxaan iibsanay kanisadii baan iibsanay dib aan usoo iibsanay marka waxay dhaheen nimayo idinku markii aan anagu lahayn ba waa ku tukan jirneen noo ogolaada maalinta axdeena ku tukan sideedaba islaamka igugu dhaqmo waa waajib wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Bare oo wasaaradiisu xadigan ay horgeysay maanta xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono kolka ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya xadigan wasaaradda ay qusayso iyo hay'adda caalamiga keen hadda maanta hadlayno waa UNESCO iyo hay'adda caalamiga ayaa ka wada xaqiiqdo xaaladooda markay dhamaato waxa la geeyaa digan ayaa yimid ka gadaal markii maalmo uun kadib uu xariga ka jaray madaxweyne Farmaajo taalooyinka halgamayaasha Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyay kuwa oo aragtii kala duwan ay ka bixiyeen bulshada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday qaramada midoobay iyo midowga Afrika. Wafdigan waxaa hoggaaminayay ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed wafdi ka socda qaramada midoobay iyo midowga Afrika ayaa hoggaaminaysay ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho xubnahan ayaa waxaa garoonka aadanacada ku soo dhaweeyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyso wasiirka haweenka iyo xuquuqulisaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday qaramada midoobay iyo midowga Afrika ayaa hoggaaminaysay ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed iyo ergeyga gaarka ah midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka nabad iyo amniga kulanka ay wada qaateen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wafdiga ka socday qaramada midoobay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ka tirsan dowladda Soomaaliya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya James Swan waxaana inta uu socday looga hadlay dhismaha nabadda xalinta khilaafaadka iyo sare u qaadida dowrka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqulisaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa warbaahinta waxay uga warbixisay kulankii wada qaateen qeyre iyo wafdigan ka socday qaramada midoobay iyo midowga Afrika annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad bay muhiim noogu ahayd sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqeyso waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyadda ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan in shir aad u wanaagsan buu ahaay kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeya midowga Afrika iyo ku xigeenka xoghayaha guud ee qaramada midoobay waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ay na garab taagan yihiin ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda
dooda sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka soomaaliyeed ee ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan aamina maxamed ku-xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay yergeeya gaarka ah ee midowga afrika u qaabilsan arrimaha haweenka nabadda iyo amniga ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntii maanta loo sameeyey shir looga hadlayay qoondada siyaasadeed ee dumarka ay ku leeyihiin dastuurka dalka ayaa muqdisho lagu soo gabagabeeyey wariyihiina farxaan maxamed xuseen aynoo soo kooba warkan shir looga hadlayay qoondada siyaasadeed ee haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin dastuurka dalka kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmuteed islamarkaana socday muddo laba maalin ah shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka warmuteedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa wariyaasha u akhriyey idil maxamuud jaamac waa in lagu caddeeyaa dastuurka kumeelgaarka ah oo dabada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo doorkooda ka qaybgalka siyaasadda amniga iyo arrimaha bulshada haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka ugu yaraan 300 senator jawaahir maxamed cilmi iyo xildhibaan aamine xasan ayaa ka dalbaday wasaaradda dastuurka xukuumadda soomaaliya in qoondadooda 300 ah lagu qoro dastuurka dalka maadaama qabyo tirkiisa uu socdo annaga haween haddaan nahay xuquuqdeenna waxay noogu qoran tahay muxuu ahaa diinta islaamka waxay nooga maqan tahay wax kale ma ahane dastuurkii dalka u yaallaan haweenkii xuquuqdooda ku qorneen marka waxaan la taagannahay annagoo dalkiiyo dadka u danaynayno waxaan leenahay ballanta dastuurkaana loo kugu qoro marka dumeegistu maadaama ay jirto hadna loo kugu qoraan leenahay 300 iyo wixii ka badan in haweenka soomaaliyeed leeyihiin ama gabdhaha soomaaliyeed leeyihiin sanooyin badan oo aan dhammaad lahayn inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan cabanno oo aan dhaanno war wax naloo qabto dadka aan weydiisanaynana ayna ajnabi naga ahayn ay dadkayna ay yihiin ugu yaraan 300 aniga waxaan leeyahay 300 keliya naguma filnee aan ku darno kuraasta maanta gabdhaha ay ku fadhiyaan in lagu carifo in gabar keliya u tartanto aysan naqanin mid furan xuseen cabdi cilmi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka mar uu hadlayay ayaa waxuu shaaca ka qaaday in xukuumadda soomaaliya ay ka go'an tahay qeexidda xuquuqda haweenka ee ku aadan masiirka dalka wasaaradda sida hoose si gaar ah inay la shaqayso insha allah diyaar baan u nahay taladiina inaan dhegaysano u dambayntiina wax annaga wasaarad ahaan aan go'aan gaarina ma aha bulshada soomaaliyeed hay-adaha dastuuriga ah wax la isla wada qaadanhayo bari marka u dambayso cod la gelinahayo oo la istiftaa iyo dastuurka loo bandhigahayo noqon doona markaa waxay ku xiran tahay intaad adinka aad waqti gelisiin sidaaad u dabaashiin hoggaankii noqotiin dastuurkii u istaagteen dowladnimadii u istaagteen qofka wax kale oo qancinahaya mase dantiisa uu ka helahayo ma jirto oon ahayn dastuur u yidhaahdo berri qodobkaas dastuuriga ayaa xaqaan isiiyey dowladaan iga qaadi karin qof kaldaa iga qaadi karin mahadsanid farxaan markana etoobiya banaanbaxyo rabshado wata ayaa ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka dalka etoobiya xaaladda goobahaasi sida yihiin ayaan ka wareysanay wariyihiina magaalada jigjiga cabdixakiinka maadiid maasan tahay wadanka etoobiya guud ahaan saaxiib waxa uu ku maabalaystay rabshado ka bilaabmay caasimada wadanka etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada inta badan deegaanada oromada iyo sidoo kale hararada iyo qaybo ka mid ah qowmiyadaha kale etoobiya rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii mid ka mid ah dadka u ololeeya qowmiyadda oromada ama activistiga weyn ee dowladdii hore ee dadka horeysa tigraya qaybta weyn ka ciyaaray inuu kiciyo qaybaha kala duwan ee shacabka isla markaana ay u arkayeen shacabka oromada gaar ahaan inuu yahay nin aan la taabtaan ah ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa federaalka ay xaal isku dayeen in ay ciidamadii walaalinaysay Jawaar Maxamed ay bedelaan isla markaana ciidamo kale lagu bedelo sidoo asaga uu facebookiisa kusoo qoray intaas kadibna isla markii waxaa kasoo jawaabay hadaladiisa guud ahaan dhalinyarada qeer oo loo yaqaan oo Jawaar Maxamed uu markooda hore aasaasay iyada oo balaal qeera ka mid ahaa isku gadaameen uu deganaa Jawaar Maxamed isagoo iyaga oo difaacayay kadibna waxaa lagu waabareystay iyada oo ladiis waxna ma isaakay guud ahaan dalka oo dhan wadooyinkiisa yihiin kuwa albaabada u laabanaya
aan iyo sidoo kale caasimada wadanka Itoobiya oo kale oo ayana dhamaan runtii kuwa gudaha iyo kuwa banaanka ka yimaadaba ahayn kuwa ay dad buuxdhaafiyeen. Intaa iskadibna waxay isku bedeleen rabshado oo waxaa dhacday in isku horimaad ka dhow bilaabmo. Rabshadaha waxay ku sheegteen markii dambe deegaanada intiisa kale iyadoo markii dambe ninkan waxaa lagu taageerayo ay ka baxday qoomiyadaha kale Itoobiya oo tagaalaha ka haysta laftooda isoo fargeliyeen. Ilaa hadda xaaladu waxay karan tahay jiraayada oo qaltay komishanka booliska federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Jawaar Maxamed isaga oo beeniyey hadalada Jawaar bartiis meesha uu kasoo qaray ayagoo sheegay in aana wax daalgada laga dhiganayn Jawaar Maxamed dawliisha caadina uu wado ugu dhaaqeen dhalinyarada guud ahaan gacanka wada inay joojiyaan rabshadaha. Isagoo sidoo kale digniin u diray oo sheegay in haddii rabshadaha ay si socdaan ciidamada ammaanka ay ka shaqeyn doonaan in sida loo shaqeyn lahaa amniga uu kusoo noqon lahaa iyo sidoo kale ay bilaabayaan inay ilaaliyaan sharciyada sharciga. Ilaa hadda rabshadaha ma joogsadin guud ahaan hadda waxaa socda rabshadaha iyadoo sida caadi ah marka arrimahan aan la qabanayo dhacaan internetka la jirjiray. Laakiin tani way ka duwan tahay waa arrin xasaasi ah oo haddii internetka la gooyo rabshadaha ayaa waxaa loo filayaa inay noqdaan kuwa aanan kala joogsi lahayn. Haatan dowladdu waxay isku dayeysaa in la qanciyo dhalinyarada Maqayro. Bal ka waran marka xaalada caawa magaalada Addis Ababa. Guud ahaan magaalada Addis Ababa waxaa wadooyinkeeda tuuran oo maaragtay aad u tuuran dhalinyaro la yiraahdo Qeyro oo runtii maaragtay aad iyo aad u abaabulan oo wili ilaa hadda wadooyinkii iska haysta. Magaalada Haro kale waxaa ka jira rabshado dhaawac iyo dhimasho leh. Sidoo kale magaalooyinka oromada qeyb ka mid ah waxaa jira in magaalo ka mid ah magaalada Adaama oo caasimada wadanka Oromiya dad taageersan Abiy Axmed iyo sidoo kale dad taageersan Jawaar Maxamed ee rabshado isku dhex mareen oo halkaas khasaare ka dhashay. Sidoo kale caasimada Addis Ababa laakiin inteeda badan wax rabshado iska horimaada hadda u dhexeeya ma jiro. Laakiin wadooyinka waaweynaha jidgooyo waaweyn ayaa ilaa iyo haatan dhex yaala magaalooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa. Khilaafka u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Ahlusunnah ayaa cirka isku shareeray. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray guddiga farsamada galmudug oo ay dowladda Soomaaliya dhawaan magacaawday. Maxamed Cabdulle Tooxu ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug waxaa maanta soo gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug oo dhawaan ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug waxaana la geeyey goob loogu talagalay inay degaan guddigani. Haddaba guddiga sida ay ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa warbaahinta uga waramay taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb Cabdillaahi Madoobe. Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada, waxaan joognaa caasimadda galmudug Dhuusamareeb, waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee galmudug. Xaaladda boqolkiiba boqol amniga u fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amniga ay sameeyeen waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimada hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimada gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan, runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga liita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu boqolkiiba boqol waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad ugu sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan. Guddiga farsamada iyo dhismaha galmudug ayaa magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa horey u diiday hoggaanka Ahlusunnah oo magacaawday dhankooda guddi kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb. Halkaad nagala socotaan dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda, ciidamada raashka ee la geynaya xadka Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan ayaa bilaabay in goobihii loogu talagalay ay u ruqansadaan. Tallaabadaasi oo qayb ka ah qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen si xoogga Kurdiyiinta halkaasi looga saaro, guutooyin ka tirsan ciidamada raashka ayaa ka gudbay wabiga Furaad iyo ku sii jeeda magaalada Kubcayn. Sida uu dhigay heshiiska ay galeen raashka iyo Turkiga, ciidamada raashka iyo kuwa Suuriya ayaa xoogaga Kurdiyiinta ka saaraya xadka Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan. Ciidamada Turkiga ayaa sii wadi doona gacan ku haynta aagaga ay ka qabsadeen xoogaga Kurdiyiinta muddadii uu socday dagaalka ay kula jireen Kurdiyiinta. Turkiga ayaa xoogagaasi u arkay inay yihiin argagixiso.